wararka ka imaanaya gobolka Iran ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgalada ka waday gobolkaasi ay deegaano hor leh kala wareegeen dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dagaal ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qaybtooda 72aad oo kuwa Danab iyo Macuus Leeda ayaa si wada jir ah howlgaladan ugu sameeyay inta u dhaxeysa deegaanka Halgan iyo Baladweyne wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanada kala ah Cabdi Cagweyne, Nagaxya Xoor, Garasaani iyo sidoo kale Nuur Fanaax ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada dawladda ayaa burburiyay saldhigyo iyo xarumo kale oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, sida ay shaacinayaan saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Corneil Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay gulo ka gaareen, wuxuuna tilmaamay in ujeedka uu yahay sidii Al-Shabaab lagu saari lahaa jinka webiga si looga hortago weerarada mararka qaar ay ka soo qaadaan halkaasi. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dadka dega deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan gabi ahaanba ay u ruqaansadeen sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Hiiraan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.